dalka raggii dhiigga ku shubay baa la dhalay, soddon nin baa nagaga dhintay, boqol nin baa nagaga dhintay. Waxaasoo dhan waxaan u sameynayna dalka xoreyno. Qaar ka mid ah mujaahidiinta jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera ayaa ka hadlay xaruntoodii magaalada Berbera oo saaka hirtii dumin lagu bilaabay, isla markaana ay xukuumaddu ugu filinayso qaab awood ciidan. Mujaahidiinta Sooyaal ayaa sheegay in duulaan awood sheegasho ah xukuumadda ciidankeedu wadataa ku soo qaaday, isla markaana xaruntoodii sidaasi lagala wareegay. Mujaahidiintaasi annagu horta dhismahaasi aanu qabsanayna inta wankii waa kaa saaka umaanu ku soo toosnay, xalay waanu ku shaqaysanaynay. Saakana waxumaan ku soo toosun iyadoo cagafna ku jirto afarta geeriyahana askari ka taagantay, wax halaali waxna laga weydiiye haba yaraateena ma jirto. Wax wara iyo cid mas-uula iyo cid aan la hadalnay iyo cid nala hadashayna ma jirto. Shaabad kamaanu qaadanayo iyo shay toona, dee wax waroo kalena kama haynaan intaa ahayn. Hal shay oo aanu haynaa ma jirto. Maya sideedii aniga layma xidhin, laakiin labadii waashmaan lix nin oo kaloo meesha hurday waa la xidhay, iminkana way xidhan yihiin. Axmed, waxaa la leeyahay waad ogeyd cidda laga iibiyey dhismahan ilaa dowladdii riyaaladdaba socotay, marna mar kulantay ma ka wadahashay? Cid allaalii cid aanu ka hadalnay ama nagala hadashay ma jirto. Xukuumaddu ma idinkala hadashay? Waxaa nagala hadlay bare saabka ayaa noo yeedhay waqti iminka doorashadii ka hor. Wuxuu ihi warqada amaraa madaxweynuhu soo qoray, aqalkaa waxaa lagi baneeya. Anagu haddaa diidaana waa fulinaynaa, haddaa yeeshaana waa fulinaynaa. Yaa loo baneynayaa buu anagu dabeedna waa nagii isu wada nimada ciidanka badan meesha yimi. Dabeedna iminka waxaa baanu raynda nimanku waa idinka tageene, xalayuun baa dee lagu waaberiystoo nala galayuun. Waay axmed, dad badan oo reer Berbera ama mujaahidiinta waxay tuhisan yihiin inaad gacan ku leedahay meesha iibinteedii, maxaa ka jira? Dee horta tuunku waa iska sheekaaye, laakiin wax allaaliya wax talaaho annagu arrinkaa aanu ka ognay ma jirto. Sida ay sheegeen nimankii iga horreeyey, saaka anigoo kalahayo shaqo tagayo maa la kulmay, cagaftaa meesha ku jirta, cagaftaa meesha ku jirta maa saaka la kulmaan oo shaqo tagayo kalahay meel subaxdii oo ciidanno ku wareegsan yahay. Dee sidii baana shaqadu u socotaa, xukuumadda amar ka soo baxay ayaa lagu duminayaa meesha. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo ciddii ay qusayso in saaka nalu ku soo duulay salaaddu markay ahayd saddexdii oo habeennimo, oo waxaan ku dhe cagaf iyo haddii ilaahay biidankeeda layla kale ciidan fara badan ka bacdi meeshii la dumiyey gurigii. Markaa anigu waxaan ku jiraa nimanka hantiilayaasha guryaha ka dhistay meesha ee moodaya magacyayaashii aabbayaashay iyo adeerraday iyo raggayga aanu ku weynay inaanu meesha intaa xaq u yeelanay. Guriga maxay ahaatee, guryaha meesha ka dhisan agoon baa dhisatay, mujaahidiin baa dhisatay, qaar lugaha googooyeen baa dhisatay. Waxa aanu maxay ahaatee u dhisanaynay inaanu meesha annagu aasaarta qadiimiga aanu leenahay guriga weliba ugu weynanaa dhistay, waxaan u dhistay oo intaasoo lacag aan u geliyey oo aan soddonka kula doorar u geliyey meel aanu leenahay oo magacayaga iyo muuqayaga ayaanu sare u qaada. Haddii aanu lahayn mujaahidiinta maxay ahaatoy ubadkoodii iyo aayahoodii, intiina waa nalo ammaan gelin waayey. Waxaanaanu ku fuliyey wax aad iyo aad u foolxun, guryahayagii iyo maxay ahaatoy waa loo soo socdaa. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa iyo ciddii ay qusayso arrinka haddii waxba laga qaban waayo in arrinkaasi waji foolxun dama uu yeelan karo. Waxaan u sheegaynaa mar labaad u sheegayaa madaxweynaha, ninkii aanu islahayn wuu idin garanayaa oo mujaahid buu ahaa inuu saaka nagu fuliyey wax aad iyo aad u foolxun. Kamaanu filan madaxweyne, waxyaabaha meesha ka socda dalka waxaa soo maray afareed madaxweyne, afarta madaxweyneba way ka xishoon jireen, waanay ka qashili jireen. Maanta haddii aad maxay ahaatoy adigu xukunmila tirin loo ku qabsaday, taasi midna cuntata maaha. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, aan u sheegaynaa guryahan annagaa leh, waxaana leh agoon baa leh, dad masaakiinaba kala ka qaata, wixiiba waxaa la doonayaa in la kadab jaro, sidaa kuma dhimanayno. Madaxweynaha waxaan leenahay arrinkaa dib uga noqo, yaanan ku cawriine agoonta meeshaa leh, furaha uga qaad oo waa xaqaaga Ilaahay ku tuso. Warfooqa kaas horjeeda magari quruxdiisa sidau u egyahay, maadaabaad nagu soo duushay, maadaabaad maxay ahaatoy intii mujaahidiinta u hadhay doonaysa inaad xoog ku qaadiyo mawquunis, Ilaahay baad horta marka hore kuu sheegaynaa subxaana wa tacaala.
dalka ragii dhiiga ku shubay baan la dhalay 30 nin baan laga dhintay 100 nin baan laga dhintay waxaan soo dhan waxaan u sameeyay dalka horeeno laba waxaan anigu caydintaan ciyaaniga waxaan ka hadlayaa arintan maanta dhacday xaaladan ku dhacday SMM-ta iyo magacii tooyada bixinay ani guriga waxaan u galay kooda 30kii waxaan magaca sooyaal ee habo aan ku galay taariikhdeedu halkaas ay tiin ma shaqeyno amar ma lihiin sideegay sooyaal jir baan maanta halkaas qabsay maanta dhowr 7-8 maraya wax amar inta maan marag halkaas aan jidni magacaas aan eeganin halkaas aan digsanin halkaas waxa jooga waa la shoodiyo SMM-ta la shoodiyo iyo agoon iyo naafo maanta waxaan kalsooni ku qabnay inaan SMM-ta wadanka haysta waan ku dooranay adigaan ku eeganin iyo wax tartan ku eeganin ee waxna yeesho kuma doonin kuma yeedin maanta waxa meesha aad eegsatay askar iyo ciidamo iyo wixii faqash lagaga cararay ayaa meesha aad eegsatay ha membarkii waxa kaaga laga goray 5tii habeenimo 6tii 4tii habeenimo saacadii la geli jiray wadanka ee lagu dagaalamay jiray baan la galay halkaas koobid soomaaliga ku xirin ninka ku xirin waxaan islahayn waxaanu idin taraya waxaanu kaa doonaynay inaad wax noo tarto waxaanu kaa doonaynay agoontii naafada inaad meelayso habeen hore waxaan fadhiyay habeen tacab waxaan fadhiyay halkii la xilay lagu calaaliyeen buugaagta lagu qeybinayay waxaan niyad baan noo dhisantay waxbaa la soo dhaqaajiyay baan sahay caamaantuna way naga dhimtay niyad waxaan kuu sheegaynaa nin baa tan mujaahida oo la garanayo oo waxaanu ka eegaynay waxyeelo kaamaan eegayn waxaa maanta dhacay wax ka arintaa dhacday xalay afartii xalay baana lagu soo gudiyay saak maan soo toosma aragnay meesha iyo siiga ay ka kacayso oo cagaf ay ku jirto afarta kooxna ay ciidan ka taagan yihiin war maxaa dhacay markaa waxa la yidhi meesha arrinka amar madaxweyne ayaa la soo fuliyo lagu fuliyay meeshii waxa weeye anagu arrintaa waxba kamaanaan tallaabo kamaanaan qaadin kamaanaan dagaalamayn balse waxaan eegaynaa cidda arrintaa soo fulisay iyo waxay ku dambayn doonto maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group